aad u daran ma uma inaan dhex joogo magaalo ama aan dhihi karo meel ma aqaani meesha dhex joogo aan ku sugana waa suuqii gubtay ee waaheen waxaa ku sugan oo maanta soo gaadhay abubakar iyo cumar oo ah culimo laba wiilo walaalo oo dhallinyara oo muxsiniina oo dadka tabaalaysan u gargaara balka warrama xaaladda halkan aad ku aragteen abubakar wallaahi waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan runtii taabanaya qalbiga ka ilmaysiinaya isha inaan aragno suuqa ugu weyn ugu quruxda badnaa aan hadda ka soo booqanay ee hargeysacadday guud ahaan somaliland oo gubtay in qofka ishiis markuu ku arko markaasuu dareemayaa dhacdada xanuunka badan iyo dadka badan hantida beelay markaa la kulantid sheekooyinkoodii aada maqashid runtii aad iyo aad baad ula xanuunsanaysaa halkan waxaa u nimid waxay tahay in ganacsatada yaryar ku biilan jiray halkan caruurtooda inaan anaga garbaa u noqono bilaha soo socda waxay ku biili lahaayeen annaga aan siin insha allahu tacaala cumar horta ilaahi subxaanahu watacaala ku barakeeyo sidaad aragtayba maalmahana meediyaha aan ka daawanaynay yacni waa xaalad qof walba xanuunjinaysay qof walbo maasha allahu tacaala aan dhihi karo yacni si unay u taabatay qofki ku hanta beela iyo qofkii taabatayba si unay u taabatay ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka codsanayaa jalla wacala waalahiina hantidooda halkan ku beelay in uu bedel kheer badan uu u furo waxaan ugu hambalyayna waalahaas hantidooda halkan ku beelay wallaahi wanaagga aa muujiseen xilliga meeshan ugu daranood oo hantidiin aaweyseen qaarkood boqolaal kun ay waayeen qadarta ilaahay bay isku xireen qof walba markuu dhibaato qabsata ilaahay isku xira ilaahay faraj kheer badan uu u furaa waad aragteen bilowga wanaagsan dadka oo dhan iyo caalamka oo dhan sida wanaagsan damqashada quruxda badan ay ugu gurbanayaan magaalada hargeysa suuqa waaheyn haddana insha allah ma dhammaanin qof walba wanaagsanna diyaarba u yahay in insha allahu tacaala suuqan sida loo gurman lahaa biidni illah haddaan isgacan qabano wax fiican baan qaban doonaa insha allahu tacaala markii aad muuqaalada ka daawanaysay suuqa hargeysa gubanaya iyo wixii aad ka filiseen inuu yahay nooc yahay iyo imika isbedel noocya wallaahi imika aad u daran aad iyo aad sababtoo ah sabarka waxaa laga yaabaa in geesa unaan ka aragtid laakiin markaad daawanaysid baaxadda halkan ku fadhida kuma arki kartid baaxadda weyn oo mataqaana aad u weyn wallaahi waa xanuun aad u daran ma umaya inaan dhex joogo magaalo ama aan dhihi karo meel ma aqaani meesha dhex joogo xaqiiqatan waa xanuun cumar adigu ugu dambeyntii maxaad hadiya waxaan dhihi lahaa insha allahu tacaala dhammaan qof walba awoodo garab istaag insha allahu tacaala akoonada dowladda ay shaacisan insha allahu tacaala ku sadaqayso waxaad awoodid adulaayidna dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed